بسم الله الرحمن الرحيم كنت وعند اوضي يلالكاني واغال كميديا كسو دواد برامج وريد كان غيبتي سلبات ما انتنا واتلادو تاريخنا وحي كوب بيغان تايشان تبشة طوانا دي اكتوبر سنة دلبادو كوكويا لباتون غضبادا اداود دونتان هدي الله اودي لهو غلادنا وحاكم المغانا يا دولة ديتو بي او ما انت مسافر سيد تضبو كمي دا شغاله غرامدا مدوبي اي ساعدها كوبانو غبتين اي دلك كبحان بورسوين كاي هرهرتين ايه غران كدياردها دي سابانا كردوفي arintan oo laga cabsii qabay in Itoobiya lagu cuno qabatay waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira ugu dambeeyay Aziz Afwaki hoggaamiyaha Eritrea oo ka soo qayb gali waayay Cali Masaarkii saaxiibkii Abi Ahmed Hambali ayuu soo diray waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo ka dhoofay Addis Ababa isagoo dib ugu noqday wadankiisii Djibouti sidoo kale waxaan eegi doonaa qoomiyadaha ama qoomiyadda oromada oo bilowday kacdoon cusub koodi bishan October taliska Addis Ababa ayaana si looga hortago qadkii internetka jiray wararkii ugu dambeeyay ayaan idin kaga haynaa sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa maxaa ka soo baxay kulankii dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed xogga dheeraad oo laga helay sidoo kale waxaan warbixinada ku eegi doonaa imisa balaayiin ah ayay shirkadda Facebook ku qasaartay ciladii ku timid ee inta yar ay hawada kaga maqnayd qodobadaas ayaan faaqidi doonaa daqiiqadaha soo aadan balse daawada marka hore muuqaalka like saar oo share gare aragtidaada ku aadan qodobadan la wadaag nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran si aad degdeg ugu hesho xogihii ugu dambeeyay caalamka waa hagaag aynu ku bilownay shaqaalihii qaramada midoobay ka tirsanaa ee todobada gaarayay ee dowladda Itoobiya ay ku amartay in 72 saacadood gudahood ay kaga baxaan dalkaasi ayaa maanta si rasmi ah dalkaasi uga baxay dowladda Itoobiya ayaa maanta musaafurisay 7 ka mid ah shaqaalihii qaramada midoobay ee ku sugnaa dalkeeda qaramada midoobay shaqaalaha ka tirsanaa dowladda Itoobiya waxay ku eedeysay inay ku kaceen falal ka dhana dowladda dalkaasi Itoobiya kuna xadgudbeen sharciga uu yaala dalkaasi waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale qaramada midoobay ayaa cambaareeyay tilaabada shaqaalahan looga saaray Itoobiya iyagoo ku sheegay inay la mid tahay waddadii dowladda Itoobiya ay ku diiday in tigre la gaarsiiyo gargaar bini'aadannimo maadaama dadka halkaasi ku sugan ay wajahayaan xaalad culus dhinaca kale haddii aynu eegnana Aziz Afwaki hoggaamiyaha Eritrea ayaa u soo hambalyeeyey saaxiibkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Afwaki ayaan ka qayb galin caleema saarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo mar kale la doortay arrintan oo tuhun iyo shaki abuurtay balse ugu dambeyn madaxweynaha Eritrea oon shalay ka qayb galin caleema saarka Abi Ahmed ayaa ugu hambalyeeyay in 5 sano oo kale loo doorto inuu horkaco Itoobiya. Dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle ayaa ka dhoofay maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya kadib markii uu shalay soo gaaray halkaasi isagoo kaga qayb galayay caleema saarka madaxweynaha dalkaasi Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha dib loo doortay Itoobiya. Djibouti ayuu maanta dib ugu noqday si dalkiisa oo shaqadiisii dib uga bilowdo. Dhinaca kalena qoomiyadda oromada ayaa bilowday kacdoon cusub oo ka dhana dowladda federaalka Itoobiya koodii bishan October balse si looga hortago arrintaasi oo bulshada looga qariyo dowladda Itoobiya ayaa internetkii jartay si muuqaalada banaanbaxyada iyo kacdoonnada aysan u baahin dowladbaxyaasha ayaa ku dhawaaqay Mareykanku waa Mareykanka AU midowga Afrika iyo sidoo kale midowga Yurub ha naga soo gaaraan ciyaartu waa bilow welina faray kama qodna xaalka Itoobiya sida la leeyahay dhinaca kale haddii aynu eegnana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa kulan gaar ah la qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed Cali labada mas-uul ayaa marka hore iska xog wareystay arrimo ku aadan xaaladda gobolka geeska Afrika iyo sidoo kale xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya sidoo kale Farmaajo iyo Abi ayaa kulankooda waxa ay kaga wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab maadaama Itoobiya qayb ka tahay howlgalka ka socda dalka war kooban oo ka soo baxay filla Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyay muhiimadda kulanka dhexmaray Farmaajo iyo Abi Ahmed oo haatan saaxiibo siyaasadeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo weli ku sugan ama ku sugan magaalada Addis Ababa kulan duceedna kula qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed oo dib loo doortay ayaa waxay isku xog wareysteen xaaladda gobolka geeska Afrika iyo xiriirka laba geesoodka ee labada dal oo ay saldhig u tahay daris wanaagga ixtiraamka iyo sidoo kale
xoojinta dagaalka ka dhanka al-shabaab ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay filaa Soomaaliya. Farmaajo ayaa Addis Ababa u tagay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Abiy Ahmed oo mar kale loo dhaariyay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuuna ka jeediyey khudbad xasaasiya oo hadal badan dhalis maadaama uu ka been sheegay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya sida dadku ay leeyihiin. Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay ku raaxaystaan xiriir laba geesooda oo taariikhi ah iyo xiriir saaxiibtinimo oo xoogan oo ku dhisan is-ixtiraam. Xiriir shacab waa xiriir shacabka ama shacabba shacab ay isku xiran yihiin oo xoogan iyo isku xirnaan sii kordhaysa, ayuu yiri Farmaajo. Hadalkan oo dad badan ay ka soo horjeesteen maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya la sheegay inay yihiin cadowga ugu weyn, ama Soomaaliya la sheegay inay tahay ama ay Itoobiya u tahay cadowgeeda koobaad. Soomaaliya iyo Itoobiya weligood ma yeelan xiriir wanaagsan ka hor Farmaajo iyo Abi, waana labada dal ama laba dal oo weligood colaad iyo loolan uu u dhexeeyay tan iyo intii uu Itoobiya gumaysanayay dhulka Soomaaliya. Si kastaba, Farmaajo iyo sidoo kale Abi Ahmed waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed, waxaana kal hore hogaamiyaha kalitaliska Eritrea ay la yeesheen iskaashi abuuray tuhun badan, balse waayahan ma kulmin oo cid kasta xasarad ayaa meeshiisa ka haysatay. Abwaki ayaan ka soo qayb galay caleemasaarka iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta uu kaga baqday saaxiibkii oo mar kale dib loo doorto, balse waa uu soo hambalyay. Waa hagaag. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Dhinaca kale, haddaan eegnana shirkadda Facebook ayaa saacado yar un gudahood khasaartay lacag dhan $7 billion kadib cillad farsamo oo ku timid adeegyada shirkadda sida Facebook, WhatsApp iyo Instagram, kuwaas oo howlaha ka baxay ama hawada ka baxay muddo 6 saacadood. Qiimeyn hordhac oo la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaddu ay lumisay dhaqaale dhan 49% marka loo eego 15% oo ay khasaartay bartamihii bishii September. Sidoo kale, shirkadda ayaa waxaa khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dhanka suuqyada caalamiga ah sida kuwa New York, waxayna shirkaddu ku khasaartay 5% qiimihii ay ka heli jirtay cilladda ku timid aawadeed, waana meelaha ugu badan ee wax lagu kala iibsado. Lacagtaasi ayaa la sheegay inay saami ahaan ku tashanaysay shirkaddu, balse waxaa haatan soo wajahay culays dhanka dhaqaalaha ah maadaama saacado yar un ay khasaartay $billions oo Mareykanka ah. Dhinaca kalena, cilladan ayaa saameyn ku yeelatay dadka isticmaala aaladaha shirkaddan ee Facebook, WhatsApp iyo Instagram, waana markii ugu horreysay oo waqti sidaas la eg ay hal mar hawada ka wada baxaan adeegyadaasi. Haddaba daawada dadka uu saameeyay adigu ma ku jirtaa? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu dhaafe. Maamulka shirkadda Facebook waxa uu sidoo kale raaligelin ka bixiyey cilladan oo saameyn ku reebtay isticmaalka macaamiishooda oo aan horey u helin wax wargelina. Ugu dambeyn, Facebook ayaa shaaca ka qaaday inaysan xiriir xog ama koonto la dusay waa loo dusay aysan jirin, sidaasina ay ku timid cilladda. Waa ugu dambeyntii shirkadda Facebook ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin xog ama koonto loo dusay sidaasina ay ku timid cilladda, waxaana ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay warar horey loo baahiyey oo sheegay in gudaha loo galay ciwaanada qaar intii ay ciladdu jirtay. Waa hagaag. Gudahana qaybtii labaad ee barnaamij wareedka ee Ogaalka Media ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalkan, like saar oo noo sheergare, naguna soo biir oo wehel naga dhigo si aad degdeg ugu hesho xogihii ugu dambeeyay.